عبد الرحمن waxa aan jira heesa aad bedesho heesahaas maxay noqon karnaa maado ugu horeeyay qof gobol ka bedela mise waa lagaa horeeyay gobolka ma garanay cid ugu horeeyay aan in badan baan kula bedelay ma dhawan Ibrahim bedel jiray dadan bedel jirin ba heesaba laakiin heesaan adigu deemaka macnaha loo sameeyay la bedelo kulayna ugu horeeyay noqon kara hadaan aan de meelaha qaar ku dhumanayaa in jirintii laakiin way jiraan dad badan oo iga daba koobiyay kulow fiicanta in la iska daba koobiyay oo in la isku dayda way wanaagsan tahay aan wax arqalid ma ka hor yimaadaan heesaha bedelso ma ka aan ka qabsada ma jiraan haayo way jiraano aan bara waxa dhacday hees ma soo saaray oran jirtay finan iyo cambaarley oo hablaha adigu yara duraysay daan ugu hablaha goma jeedin bee ninkuu baa xaq quruxda kaga imaan si badna xaq fulxumada kaga kacoo deed kor ugu socon moogtay dabeedna gabar shuu carmaloho dar ilaahay loo soo furay ayuun baa lambarkayga meel ay ka heshay mooyeen iyadu ma ismooday had iyo habeen waxay ku tiraahdaa adaan naftaa ka qaban waayo anaad heestan isameysay sooma shuu gabigeedu waxa la tus aan odagadan siirayn qani moogtay dadna ayaa soo furayba dadna xitaa ku wari heestan u sameysay sooma ahoo aan tii bil dhamma kulana walayga tan aniga ma ahna waa inaan ku tir dhaarba wax ka taraysa gabadha la soo furay dabeedna aan in badan baad ugu sheekadaas ay gabadhii u soo noqonaysaa markii doon reerkayga u sheegto xatti ninkaaga soo qabto deenna markaas ay leen ku yiri ee daan walbaan weesay iska bedeli jiray ugu dhaartay saddex dama dhaarba ku tagsay xatti laan dama aaminsan moogtay markaa kale carqadahu iska farabadan yahay waa hagaag tabadna soo qabanaysaa way heesahaad bedeshay finan cambaarley baadna soo qabanaysaa mid kale ma taa ku noqon mayne taana lagu dilayaa aan waxaan soo qabanayaa hees uu lahaa xasan wado aan oo markaa oranaysa dhaahan kaslay kulaha cuntada iska kala yare yad ku booranine dhandarararan tilalalam dhandarararam dhandarararam waadigan kashbacay kadabkeed gooyey iska kala baxay aan kici karayn dhandarararan tilalalam dhandarararam bambararam sii kobocdaya kaliya barartaya kor u qaraxdaya waayeelkada bambarararan tinlalalam tanlalalalam dhandararan kimis ridataya shaaku kabataya ku sii dhimataya waayeelkada tandarararam dhandararam tanlalalalam yow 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 adigoo kaslaay kaba maasaayo dirac yara karkaran iyo kula xidhan dhandarararan tilalalalam tilalalalam bambararan markii aan kulkii ka dhex saaray ku kiriyey guri waadigan kibre waadigan kibre bambararan tilalalalam tilalalalalam dhandararan kurdad xidhataya karoonaadaya kun la chaastaya waayeelkada karoonaadaya kun la chaastaya waayeelkada esta sadgu garan si saqan la masha Allah masha Allah kurdad xidhataya